شعب كصوماليات مر والبوح النجسوا جايان شقادة عصبي كقب صومي يقولها لقى جاري يهاد بحالة دميشة يمرس أيضا كحوق قدل كصوماليات معلمه اللي صار دافي وحوقات وجوه ولنا إنه خوارجته جارسيو ربع شقاد وين ديار جرو ديار كذب وحا حول قلو تلن تالي آي كسعدان شرعي لذا الدحي قل قدود يو جبوينك سيدا الله سعطان جوهر يو مقدشو وددا اسكو حرتا وحا كسعدان نظيفين لغا نظيفين آيو خوارجتا سيان مردن بي أي سنة قدباتينين شعب كودوين كاسكو سفرايا يو دادك بيرلي دي روكا جوغا مدلا با مالنا ايون هولغال كاسي سوقدا سيدو كالي جلجدود وحا كسوقدو داقال خوارشتا لولن جيرو ولوغا نديفين ايو بولكا هود كا اي خوارشتو كدو مالي سانيس لابدي مالنا ونصور دافاي وحا كدع اي داقال آدو قرار وخوارشتو لباتوين لغو غارسيي وطوس اها قارنا عركا اها حالي او دنبايسي وحي خوارشتو كوايين إن كبدن بغل أسكري وخوارجه إن كبدن وي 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 كدا وعنتي وحان رجينيا إن لولكاسي مردن بي أي سنكسو اللابن دونين قودهان دقالك واسيسو عندونا نديفين تيسا مالمها صوصو عدن ورركالو كسي فرحد بدن أياد مغلي دونتان هدي إلهي رهد دمان قبلد الدالك أي دمد حيوك الدالك صوماليه دو جوغا وحيوكوه لينيهين إن أي hol gala sameeyaan dhamaan maamul goboleedana arinka way u siman yihiin haday koofur galbeed tahay haday hirshabeelle tahay haday galmudug tahay iyo dhamaan nawaaxiga magaalada muqdisho shaqooyinka ka socda intaba in xaaladda atmis oo shacabka Soomaaliyeed ay meesha ay marayso ayaan rabaa inaan aydan kalimad ka yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wajigiisa dhaxad uu dhameeyay guudahan aqmis in ka badan 27 goobood ayaa laga la wareegay in intaas la mid ahna ilaa 2024 ta waa la dhameystiray oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku eegay 2024 ta badan oo qabi kartaa waxa kamida mishinkaas iyo siduu noqon doono waa la socotiin mishinka magaciisi waa la bixiyay ee uu Soomaali yiraahdo waxaan wali socdo arimihii farsamo ee lagu dhameystiri lahaa mishinkaas wada hadalkaas wuxuu noo socdaa anaga iyo African Union iyo United Nations iyo hay'adahi kaalmeen lahaa mishinkaasi waxa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dawladda Ethiopia oo aad la socotiin hadii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeeni iyo badeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi hadii Ilaahay yiraahdo oo ay dawlado kale ay maareeyaan booskaasi ay buuxin doonaan sidoo kale iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dawladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno waxa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aad muhiim u ah ummada Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan marti geli doonaa bishan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku marti gelin doonaa waxaana ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay waxa farxad noo ah in fulintiisa inteeda ugu muhiimsanayd ay dhaqan galeyso badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiineyna ay wax ka fulin doonaan dadka Soomaaliyeedna hawshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan qaybtii ugu muhiimsanayd ay bilaaban doonto hadii Ilaahay yiraahdo